dhawaanaya ahayd markii ay shacabka ku dhaqan xaafadaha afraad iyo saddexaad ee maamulka magaalada jigjiga ay la hadleen warbaahinta iyaga oo ka cabanaya qashin buux dhaafiyay goobo ka mid ah xaafadahaasi, isla markaana ay kala kulmi jireen dhibaatooyin caafimaad darro iyo weliba isku socodka jidadka oo xidhmay. Haddaba xukuumadda ka arrimisa dowladda deegaanka soomaalida, gaar ahaan maamulka magaalada jigjiga, ayaa jawaab celin degdeg ah ka bixisay cabashadii shacabka, isla markaana ka nadiifiyey guud ahaanba qashinkii muddada badan yaalay goobahaasi, kuna raray qashinka goobihii loogu talagalay qashin qubka. Waana kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadahaasi oo soo dhaweeyey jawaab celinta degdega ah ee xukuumaddu ka bixisay cabashadoodii. Hadalladoodiina waxaa ka mid ah sida tan: magacaygu Ismaaciil Faarax Sadiiq Cabdi, ku nool dhalinyarta ku nool magaranaysa maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda Aberdiga. Magaranaysa muddo qashinkan wuxuu soo jiray soo daba jirtay muddo 20 sano. Magaranaysa waxaa dhici jirtay xilliga magaranaysa ama magaalada dhalinyarta u socoto kale ama ardada u socoto kale aan mari jirin meeshan. Maanta cabashada waan gudbisanay. Waxaa magaranaysa hadda iskale xukuumadda noo corotay. Waxaa magaranaysa haddana hadda aan u celinna wariyayaashanada noo tixgeliyey inaan magaranaysa cabashada aan gudbisanno, nagana aqbalay, nagana gudbiyey maamulkii naga gaarsiiyey. Magaranaysa haddana maamulkii naga gaarsiiyey haddana feedbackii durba si amarsiisa noo siiyey. Maantana waan ku faraxsanahay si loo shaqeeyo. Gidaafada waxa weeyaan qurmuun badan bay leedahay. Taqsi baa nooga imanayay, tixiri baa nooga imanayay, dad iska dhex jiifa un baan ahayn. Qashinkii waa nalaga xaaray, markaa farxad baanu maanta aad iyo aad ula dhacaynaa. Markaa dowladda iyadana meelkaana u celinaynaa. Dee waxa weeye wax fiican baa maantana loo qabtay, waanu ku faraxsanahay. Saasaanu doonaynay intaa oo sannadood baanu meesha deganay, wax waxnoo qabtay maanaan haysanin. Maanta waanu helay, way noo hagaagtay, waanu faraxnay. Dadka iyaga gidaafada daawanayay meel nadiifay maanta daawanayaan, waan ku faraxsanahay. Halka loo ceshanayay dowladda loo timid oo FM loo timid oo cabashaan ka dhiibanay, cabashadii ooy ka soo baxeen oo maanta noo yimaadeen qushaashkii gudaafadii naga xadheen, wixiisan kale isqabanayaysan, waxaan ka cabanay qushaash iyo bulaacad iyo togon la mari karaynin. Gudaafadii waa naga qaaday 20 sano aan la qaadin. Dowladdu aad iyo aad bay mahadsan tahay. Dowladdu ha warto ha jirto. 20 sano wixii aan la qaadin ma maanta la qaaday. Codsigii aanu diranay dowladda ka codsanay si wanaagsan bay noogu soo jawaabtay. Annaguna waanu ku faraxsannahay, dadkii shacabka ahaa haddaanu ka mid nahay. Waxaabaan jecelahay inaan si aad iyo aad oo cadcadayn ku jirto inaanu u ilaashan doonno, iskana ilaalin doonno gudaafada. Bulaacaddu ay ka mid tahay, qashinku uu ka mid yahay. Dhanka kale, maareeyaha nadaafadda iyo bilicda maamulka magaalada Jigjiga mudane Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa la dardaarmay bulshada in ay ilaashadaan nadaafadda deegaankooda, isla markaana ay ka soo baxaan kaalinta kaga aadan ilaalinta iyo bilicda caasimadda. Shaqooyinkan hadda aan goobtan ka wadna xaafadda afraad waxay ka mid tahay shaqooyin lagaga jawaabay cabashadii soo socotay ee bulshada. Sidaad arkaysiinba waddadani 2 toddobaad ka hor waa meesha ay bulshadu ka soo cabanaysay waddada xidhantay qashin ee magaalada dhan qashinkeeda, meesha labaad ee shaqaale kuurabay ahayd landfilliga labaad ee mataqaanay magaalada ku taalay. Marka maantana shaqadii aan ka bilownay aad arkaysaa labadooda marka la isbarbardhigo differenciga jira. Marka keliya ma aha goobtan shaqooyinka ka wadayno. Dhammaan saan horey usoo sheegnay waxaa jira qashin qubyo badan oo magaalada cirfiyadeeda gaar ahaan qaybahan toga xiga. Marka halkan ilaa iyo toga dhinaciisa ilaa inta laga gaarayo landfilliga qaabkaasna loo sii qaaday qashinka hadda halkan looga qaaday. Sidoo kale waxaa lasoo dhigi doonaa carro waxyaabaha hoosoosta ku hadhay inaan carro lagu daboolo, carrada ay soo qaadaan mataqaanaa marka qashinka qaadaan baabuurta halkan taagan hadda ayaa carradii lagu dadi lahaa qaybtan hadhadh ka yaray hadhayna ayaa lagu sameynaa. Marka muhiimadda waxa weeyaan qashinkan hadda aan qaadnay meesha badnaynay, haddii barito lagu soo celiyo shaqo mataqaanaa ay waarta ma noqonaysaa shaqadii, cabashadii bulshaduna way soo noqon. Bulshada marka waxaan soo jeedinayaa marka sidan oo kale looga qaado inay da ilaashadaan oo xaafadaha dariska ee zoonkan maamulka xaafadda intuba inay ilaashadaan de goobtan oonan laga dhiginta sidii oo kale qashin qubayna inaan noqon. Haddii kale annaguna waan daalaynaa, maamulkiina uu daali oo mataqaanaa shaqadii inay soo noqonoqotay noqon. Doorka ay leedahay maamulku ama wakaaladdu ay leedahayna waan qaadanaynaa, waan ku reynaa imika cabashadii mataqaanaa bulshadu qabtay inaan ka jawaabnaa, ayaan isku daynaa, waan wadaynaa howlaha ilaa intaa mataqaanaa aan ka gaadhino dhammaan goobaha qashin qubka sharci darrada ee ka jira magaalada.
bulshada doorkeeda inay ka soo baxdaan loo baahan yahay. Kow, qofka mas-uul inuu iska saaro oo goobtan inuu meel u leeyahay ay tahay, sida gurigiisa uu nadiifinayo inuu u nadiifiyo meeshii loogu talagalay landfill-ga dowladdu ugu talagashay in la geeyo qashinka oo halkan la keeno. Sidoo kale dowladdu waa inay mataqaanaa shacabku waa inay iyagu isku qabsadaan oo qof dhigaya markay arkanka kale kula dagaalama dee uu yidhahdo war ha dhigintay qashinka ha ku tuuri, waa in la isku qabsado. Dareen lahaanshoo noocaasi hadduu yimaadoon bay magaaladu noqon doontaa ama noqon kartaa magaalo mataqaanaa ay nadiifa oo qurux badan. Marka waxaan kula dardaarmayaa bulshada sharafta leh ee magaalada Jigjiga inay u hoggaansamaan shuruucda dalka iyo kuwa deegaanka. Qashin qub meel baa ah oo landfill oo mataqaanaa ay shaqaale guuraa, in ay gurigooda iyo inta daaradooda ka horeysa ay nadiifiyaan, isla markaana qashinka maareeyaan oo meel ku habboon ay dhigaan. Sidoo kale mas-uuliyiinta xaafadda afraad ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa dhankooda ka hadlay, hadalladoodina waxaa ka mid ah: saaka halka waxaan u nimidnay, waxaan nadiifinaynaa sayidashii hore u ahaan jiray, qashin qubka hore u ahaan jiray baan ayaa nadiifinaynaa. Kadib markii ay maamulka cusub u yimiday ayaa waxaa cabashadii shacabka la qaabilay. Shacabkii deganaa agaarka toga ee qashinku soo gaaray baa macnaha cabasho noo keenay. Cabashadiina waxaan u gudbinay xafiiska maayarka maamulka magaalada Jigjiga iyo xafiiska bilicda iyo nadaafadda. Kadib xafiisadii oo isla socda ayaa ka jawaabaya cabashadii. Maanta marka halkan waxaan isugu nimidnay annaga iyo xafiiskii maamulka magaalada, kadibna waxaan qaadaynaa qashinkii. Waad arkaysaan baan u malayn qaabka qashinka loo qaadayo. Cagafyadii baa jooga, iskarogooyinkii baa jooga, shacabkii qaybihiisii kala duwanaa aagaa deganaa ayaa jooga. Markaas waxaan macnihii maanta ka shaqaynaynaa goobtaasan ka shaqaynaynaa. Waxaan baaq u dirayaa dadka degan xaafadaha kala duwan ee macnihii togan soo qaabila, sida xaafadda afaraad qayb ka mid ah, xaafadda saddexaad, xaafadda labaad iyo xaafadda koowaad. Xaafadahaasi oo u adeegsaday qashinka macnihii eeriyadan in ay ka dhigtaan qashin qub oo si sharci darro ah qashinka uga soo saara xaafadaha intay uga soo saaraan bay halkan ku daadiyaan. Halkanna waa qoob dad ay degan yihiin. Marka xaafadahaas waxaan u sheegayaa waxa xaafad kasta waxaa ka shaqeysa iskaashato, iskaashatada inay saaraan qashinka. Waxaan macnihii xaafadaha u sheegayaa in ay qashinka iska saaraan gawaarida. Maanta laga bilaabo ciddii lagu qabto toga ee soo saartay qashinkeeda kaariyoon waxaa laga qaaday tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaaday. Gaari ximaarada dadka saaraya, gaari gacanka kuwa saaraya, kuwa dadka waalan intay u dhiibaan macnihii gidaar ku tuuraya iga sii tuuruun leh. Waxaan u sheegaynaa in maanta laga bilaabo ciddii qashinkeeda si sharci darraa u qaaday ee macnihii ku soo tuurtay eeriyadan ama lagu qabto iyadoo wada in laga qaaday tallaabo sharciga waafaqsan baan u sheegaynaa. Anigu waxaan ahay arrimaha bulshada xaafadda afraad. Sidaa daraaddeed shacabku waxay ka muujiyeen micnaha cabasho aad iyo aad u ballaaran. Sidaa daraaddeed anigu waxaan leeyahay maadaama oo si fiican meeshii loo nadiifiyey oo shacabka laga jawaabay, anigu qabaalayada kala duwan xaafadaha micnaha gaarka kala duwan waxaan micnaha u gudbinayaa fariin. Waxa weeyaan qashinada xaafadda laga soo saarayo ee meelahan lagu daadinayo siro arrintii micnaha loo keenayo inay micnaha intay ka daayaan ay baabuurta iska saaraan baan micnaha shacabka farayaa. Qashinkan aad aragtaan ee lagu soo qubi jiray goobtan oon ahayn goobtii qashin qubka lagu talagalay, haddaba maamulka magaalada Jigjiga gaar ahaan waaxda bilicda iyo nadaafadda oo codsigii ama cabashadii shacabka ka jawaabisa yaa saaka olole xoogan ku bilowday si ay qashinka uga qubto. Sacad Abbas Cali, Telefishinka Caalamiga Star, Jigjiga.